vocabulary halkan casharo waxaan ka qaadanaynaa vocabulary ah erayo cusub oo ku hadalkii luuqadda ka dhisaya marka ardayga waxaan leeyahay please just waxaa samaysaa buug ku qor erayadan aad buug ku qorto aad iyo aad bay kuu muhiimsan yihiin manhajka buuggaaga caadi wixii kuu qoran waa cashar ahaan baan waxaa u qaadanayna weeyaan laakiin vocabulary-ga waxa weeye waa ka bannaan yahay waa cashar si gooni ah loo soo diyaariyey kadib adiga lagu soo diray okay marka antaa waxaan doonaynaa ardayga inuu goor hore si fiican luuqadda ugu hadlan doonaynaa vocabulary-yadan waxay ka bilaabanayaan vocabulary list weeyaan waxay ka bilaabanayaan A bay ka bilaabanayaan A waxaa lagu talagalay class-kiina baa lagu talagalay A ilaa Z weeye waa vocabulary marka mid baan doonaynaa in aan u sharaxno qaybtan ilaa qaybtan oo iseeta adiga wixii A oo dhan vocabulary lagu talagalay class-kiina lagu talagalay waakin marka ardayda waxaan ka codsan lahaa habeenka vocabulary la qaadanayo waqtiga vocabulary la qaadanayo please intaad fadhiisato vocabulary-ga qor si kale kuma fahmaysid okay kalimada an aan soo weynayo kalimada an halkan an kaliya kuu qoray an a i an buu qor mugti a i an a waxaa loo isticmaalaa a kaliya waxaa loo isticmaalaa yacni markii oo definite article baa la yidhahdaa an indefinite article waxaan leeyahay masalan I have a book tanna waxaan u isticmaalayaa erayada oo ka bilowdaan shaqalka ka bilowdaan sidaan masalan umbrella oo kale an umbrella baan leeyahay grammar ahaan waxay ku galaan determine ahaan bay ku imanayaan an umbrella may waxay ay noqonayaan articles bay noqonayaan articles definite article an indefinite article bay noqonayaan marka tan waa mid qaanuun ahaan luuqadda english ku dhisan weeyaan marka ardayga waxaa laga doonayaa in si fiican uu markuu ku hadlayo luuqadda inuu isticmaalo saddex qayb baa la isticmaalaa the iyo tan a iyo an baa la isticmaalayaa eyda halkaa nagu qoran iyo an mar waxaan ku leeyahay this is a mobile baan ku dhahay umbrella markaan doonayo ama inaan jumlada aniga an umbrella baan dhahay an baan ka hormarsinayaa an umbrella baan dhahaya marka qaybta waxaa la yidhahdaa articles able kalimada able waa new words able waa awoodid yani I'm able to aniga waxaan awooday be able to madareemaysa halkan wuxuu ku leeyahay be able to wuxuu awoodi karaa he is able to asiga wuxuu awoodaa I'm able to aniga waxaan awoodi karaa kaana waa jirtaaya kaana la soco kaana waa jirtaa laakiin able to ayadan waa la isticmaalaya laakiin waxaa laga hormarinayaa subjectiga iyo auxiliary verbka la hormarinayaa he is able to I'm able to about waxa weeye ku saabsan about dhawaaq about ma about kaliya about ku saabsan what about the cold drink ka waran what about ka waran a cold drink cabitaan qaboowan ka waran what about the cold drink ka waran cabitaan qaboowan what about ka waran a cold drink ka waran I have about 30 pounds halkan waxa weeye lacag weeye 30 pounds I have aniga waxaan haystaa about wax ku saabsan in ku saabsan ama in ku dhow 30 pounds baan haystaa adverb ay ku imanaysaa xataa jumlad buu ku gelinayaa erayada eg a book about animals booga about wuxuu ku saabsan yahay animals xayawaano buu ku saabsan yahay xayawaano buu ku hadlayaa booga above sare adverb ma ku imaadaa ama preposition ku imaadaa above sare okay accident waa shil across
waa dhex jeexid ama dhexmarid across. Marka tusaale markuu gelinayo across wuxuu ku leeyahay the bank, bankiga the banks across the road, bangi wuxuu ku yaalaa isdhexjeexa ama isdhaafka wadada uu ku yaalaa. The bank is across the road, the bank, bankiga is across, wuxuu ka soo horjeedaa ama sii dhexjeexaysan the road, wadada across. He walked across the bridge, bridge waa boondada. He walked asigu waa lugeeyey across the bridge, bridge ka dhexdiisa buu ku dhex lugeeyey, bridge buu ku dhex lugeeyey. He walked across the bridge. Okay, halkan act waxa weeye dhaqamid, act waa dhaqamid, dhaq fi she acts like, ayadu waxay u dhaqanta like sada. Act noun oo ku imaada tan n kaliya duu kusoo qato waa noun, waa magac. Iyo halkan waxa ku dhahay a verb, tanna waa ficil weeyaan. Act marka ku dhahay act waa dhaqamid, act. Action waa aragta umaleynaya, action ficilku marka leeda jara waa caawiya act. How do you act, sidee baad u dhaqantaa adiga? How do you act, sidee baad u dhaqantaa? Activity, activity waxa weeye waa activity, activity waxa weeye nashaadka adiga aad samaysa baa la yirahdaa activity. Actor, actor waxa weeye waa atooraha baa la yirahdaa actor. Actually, actually dhab ahaantii, actually waxa weeye dhab ahaantii, actually waa dhab ahaantii. Kalimadan add waxa weeye ku darid, add waxa weeye ku darid, add. Okay, an ad on TV. May just please wait. Laba bay kala tahay. Ad ta waxa waa advertisementiga, ad ku darid kala waa kan, waa laba d, waa double d, tan baa ku darid ah, tan waxa weeye advertisement weeyaan, advertisement weeyaan. Fiiri a iyo d kaliya dii la qoro waa advertisement, waa advertisement la soco. Haddii a double d la qorana waa yacni ku darid, ku darid shay shay lagu darayo. Masalan waxaan dhahay anadon TV, TV-ga advertisement-iga TV-ga, anadon TV, an aron TV, TV-ga advertisement-igiisa. Okay, ad waxa weeye ku darid tan. Address waxa weeye soo jeedin, markaad khudbad wax soo jeedinayso, meel soo jeedinayso, address baad dhahaysaa, address, address baad dhahaysaa, address waa soo jeedin, khudbadii waxa la soo jeediyo. Adult, address waxa kale loo isticmaalayaa kalimada address, address gurigana loo isticmaalaa, address guriga, guriga addresskaaga ii sheeg, what's your address baa ku dhahay, what's your address, addresskiina guriga ii sheeg, meesha adaa degantahay ii sheeg. Khudbad markaa soo jeedinaysana address baan dhahaya, address markaa soo jeedinaya, khudbad aan soo jeedinaya waa address baan dhahaya. Mar kalimadaha anta macnaha luuqadda English oo ku imaad gib ahaan waa sheeginaa, laakiin adiga waxaan doonaya inaad qorto. Adult waxa weeye qaangaarid, qofku markuu soo qaangaaro. Advanced waxa weeye horumarid, waa horumaray, advanced waxa weeye aad u horumaray. Adventure, adventure waxa weeye just okay, adventure kalimadan waxa weeye waa mashruuc ama enterprise weeyaan, ama ficilna ku imaada ayadana oo ah risk inaad yacni wax shay adiga aad geliso, ama risk inaad adventuring shay inaad adiga risk aad geliso, ama mashruuc caadi ah, mashruuc weli financial risk aan adiga u gelinayso baa la yirahdaa adventure. Adventure adiga mashruuc baad dhahaysaa kaliya, mashruuc ama barnaamij oo ah financially ah ama business ah, adventure. Advertisement waxa weye advertisement just waxa weeye ammaan weeye, ama just xayeysiin. Advertisement waa xayeysiin. Advice waxa weeye waano, advice waa waano. Airplane waa diyaarad, waa airplane waa diyaarad. Afraid waa baqid, after waa kadib, after waa kadib. Halkan waxa weeye adverb noo ku imaadaa after, preposition noo ku imaadaa after. Afternoon waa galabtii weeyaan. Afterwards waa hore, afterwards ama yacni wax shay hore loo socda ama hore socodka. Afterwards, again waxa weeye mar labaad, against waxa weeye kasoo horjeeda, again eg, labadaa si fiican u kala saar. Mid waa again waa mar labaad, midna waa against waxa weeye kasoo horjeeda, midna waa against kasoo horjeeda.
we watched England ana chumlat bank diriye against bu chumlat girinaya wuxuu kula we watched England man daawanay and play asigo we watched han daawanay England play ciyaarta England man daawanay against oo kasoo horjeeda France kasoo horjeeda against waxa ay kasoo horjeeda against France H wa daawi H wa da chumlat gire I don't know his age aniga ma garanayo daadiisa intuu jiro aniga ma garanayo aged firtana waa aged qof da oobay ba liraada qof da noqday his aged bandhaya asiga da weey bandhaya asiga waa da okay marka qaybta kale jasaad halkaan eegaydana ago waxa weey ago hore 2 years ago 3 years ago 4 years ago ago wow agree wa quraid yes I agree with you aniga wa quraaya yes I agree with you aniga wa quraaya don't you agree sam meedan quraayn don't you agree meedan quraayn agree waxa weey hadalku quraaid air wa hawada to travel by air inad hawada ku safarto to travel inad ku safarto by air jumlad buu gelinay to travel waxa weey inad ku safarto by air hawada inad ku safarto airport waxa weey garoonka diyaaradaha weeyaan alarm clock waa saacada alarm clock ay weeyaan alarm waa saacad baalka vocabulary